In ka badan 390 qof oo muhaajiriin ah ayaa laga soo badbaadiyay badweynta Mediterranean ee u dhaxaysa dalalka Liibiya iyo Talyaaniga. Muhaajiriintan oo ka soo baxay xeebaha dalka Liibiya ayaa doonayay inay ka gudbaan badweynta Mediterranean iyagoo doonayay inay galaan xeebaha dalka Talyaaniga oo ah marinka koowaad ee laga galo qaarada Yurub marka laga baxo dalka Liibiya. Sida ay xaqiijisay hay'adda socdaalka u qaabilsan caalamka ee loo yaqaan IOM, 390 qof ee muhaajiriinta ayaa lagu soo badbaadiyay howlgallo samata bixin ah oo 24 saacadood ee ugu dambeeyay laga fuliyay xeebaha dalka Liibiya. Waxaana intaa ku dartay hay'adda IOM in dhammaanba muhaajiriintan dib loogu celiyay dalka Liibiya halkaasoo iminka loogu fidiyay gargaar caafimaad. Waxaana intaa ku dartay in xaaladda muhaajiriintan ay hadda fiican tahay, laguna wareejiyay dowladda ay qaramada midoobay aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee dalka Liibiya. Todobaadkii hore ayaa ahayd markii IOM oo kaashanaysa ciidamada xeebaha dalka Liibiya ay soo badbaadisay in ka badan 90,000 oo muhaajiriin ah oo saarnaa dooniyar, kuwaasoo heehaabay biyaha badda u dhaxaysa Talyaaniga iyo Liibiya. Sannadkan 2020 waxaa lagu qiyaasay muhaajiriinta ku naf waayay badda Mediterranean-ka inay kor u dhaafayaan 450 qof. Liibiya oo dhacda waqooyiga qaaradan ee Afrika ayaa tan iyo markii ay burburtay dowladdii uu hogaaminayay Muammar al-Qaddafi waxay noqotay dariiqa ugu weyn ee dadka ka haajiraya qaaradan ee Afrika ay uga sii gudbaan Yurub, iyagoo oo u bareeray safarka halista badan ee lagaga gudbaya badda u dhaxaysa Talyaaniga iyo Liibiya. Iyagoo xeebaha dalka Liibiya ka fula doonyo yaryar oo aad loo buuxdhaafiyey, kuwaas oo marka horeba ah kuwa khatartoodu ay muuqato. Badanaa dadka muhaajiriinta ayaa marka ay galaan badda, haddaanay helin gurmad degdega, waxa ay ku qarqamaan badweynta. Gudaha dalka Liibiya ayay ka jiraan xeryo ay gacanta ku hayaan kooxaha mukhallasiinta ahi, waxaana ku jira kumanaan qof oo muhaajiriina, kuwaasoo qaarkood ay sannado badan ku jireen goobahaasi, maadaama mukhallasiinta gacanta ku haya ay ka dalbadaan lacag madax furasha, taasoo ah lacag aad u badan oo mararka qaar sababta in muhaajiriintu ay awoodi waayaan inay bixiyaan lacagtaasi. Xeryaha lagu hayo dadka tahriibayaasha ee ku yaala gudaha dalka Liibiya ayay qaramada midoobay aad uga dayrisay, waxaana ay ku tilmaantay inay yihiin goobo dadka tahriibayaasha loogu geysta falal bini'aadaminimada ka baxsan, isla markaana waxay marar kala duwan ugu baaqeen qaramada midoobay iyo hay'adaha kale xuquuqda aadamaha u dooda in dowladda Liibiya iyo kooxaha kale iyagu maamula qaybo ka mid a dalkaasi ay dhammaanba albaabada u laabaan xeryaha ay dadkani ku xaraysan yihiin. Tahriibayaashan badanaa iyagu yimaada dalka Liibiya ee doonaya inay uga gudbaan qaaradda Yurub ayaa dhammaantoodba dad ka soo cararay dalalka ku yaala qaaraddan Afrika, kuwaasoo isugu jira dad ay soo barakiciyeen colaadaha ka soconaya qaaraddan Afrika iyo dad ka farxanaya hogaamiyeyaasha kale taliska ee ka jira dalalkooda, iyo weliba qaar ay soo wajaheen xaalado kale oo dhinaca nolosha ah, kuwaasoo iyagu door biday inay dalalka reer galbeedka u hayaamaan. Safar dheer kadib, waxaa inta ay u suura gashay muhaajiriintani ay gaaraan dalka Talyaaniga iyo jasiiradda Malta oo albaabka laga gala qaarada Yurub. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom